Todobaadkan Columbus waxay u ahayd todobaadkii ciyaaraha kubadda cagta ee xilliga xagaaga, kuwaas oo ka soo qayb galeen kooxaha ka kala yimid gobollada dalkan Mareykanka. Kooxaha ka qayb galaya tartankan oo isugu jira dhalinyarada ka yar 15ka 18ka, kuwa da'doodu u dhaxayso 25ka ilaa iyo 30ka, iyo weliba kooxaha cuslaaday ayaa soo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna soo bandhigeen ciyaar wanaag aad u xiise gelisay daawadayaasha. Sanadkan kooxuhu waxay ka kala yimaadeen gobollo ay ka mid yihiin Minnesota, Virginia, Maine, Seattle, Washington, Tennessee, Atlanta, Georgia, iyo weliba Ohio oo iyadu marti gelinaysay, iyo kooxo kale oo aad u badan. Cabdulaahi Xirsi Cabdi waa tababaraha kooxda yaryar ee gobolka Maine, waxa uuna sharaxayaa sida kooxihiisu ay uga qayb qaateen ciyaaraha sanadkan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Xirsi Cabdi. Waxaan ahaa odaygii wade muxuu ahaa kooxdii ka timid gobolka Maine. Laba kooxood ay ahaayeen koox maaragta oo caruurta da'dooda ay ka yartahay 16 iyo koox waaweyn. Marka guud ahaan muxuu ahaa waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa dhalinyaradii qabanqaabisa uu hogaamiyaha uu ahaa ninka adiga ahaa Bashiir Geelle oo tartankan u yahay tartankii 18aad. Tartankii 18aad oo la qabanayo waxaa meesha kaaga cad muxuu ahaa dadaalka ay muujiyeen iyo isku xirnaantooda dhalinyaradaas. Muxuu ahaa ayagoo aan wax interest ama dan aan ku wadan ayay muxuu ahaa maanta muxuu ahaa kii 18aad lagu soo gaaray. Marka alxamdulillah kooxii ka soo qayb galo dhan ciyaar wanaagay muujiyeen siday u dhammaayeen waa da'yar mustaqbal ku leh muxuu ahaa guud ahaan sportiga Soomaaliyeed oo aan huba qaarkood inay matheli karaan muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed haddii maaragta ay helaan abaabul iyo dad isku xira maaragta haddii ay helaan. Haddii aan u soo daadego muxuu ahaa annaga koox ahaan labadaas kooxood aan ku nimid, kooxdii waaweyneed muxuu ahaa waxay ku hartay wareegii koowaad, kooxdii labaad muxuu ahaa waxaan dheelnay ilaa hadda 4 geem, 3 waa badiyaan 9 dhibcood, halna waxaan galnay draw ama barajo oo aan la galnay. Muxuu kooxdan muxuu ahaa caruurta da'dooda maaragta 16 ay ka yartahay hadda waxay yihiin state-ka maaragta Maine champion ay yihiin oo sanadkii hadda ay qaadeen. Waana muxuu ahaa waa dhalinyaro maaragta aad u da'yar, waa 15 iyo 16 ay u dhaxeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa muxuu ahaa in maaragta ay soo bandhigi doonaan game-ka ugu dambeeya, ciyaar ay dadweynaha ku raaxaystaan. Guushu waa iska halkeed meeshay martabo. Ciyaaro xiiso badan iyo weliba isreebreeb xoogan oo 4 cisho socday kadib, waxaa ciyaartii kama dambaysta isugu yimid kooxaha midnimo iyo weliba halgan oo ka socday gobolka Minnesota. Waxaa ciyaarihii 4ta kooxda ama semifinalka ugu soo adkaadeen gobolka Seattle iyo Virginia. Kooxda halgan ayaa sanadkan noqotay horyaalka kooxaha kubadda cagta Soomaalida Mareykanka ee xilliga xagaaga, iyadoo 3-2 uga adkaatay kooxda midnimo. Cabdiruus Maxamed Cartan waa tababaraha kooxda midnimo ee laga guuleystay, isla markaana waxa uu sharaxayaa dareenkiisa ugu aadan guuldarada la soo daristay kooxdiisa. Magacaygu waa Cabdiruus Maxamed Cartan, waxaan ahay tababaraha kooxda midnimo. Waxaan soo gaarnay final, insha Allah waxaan ahay dhalinyaro fiican oo yaryar. Maanta finalkii aan laga guuleystay, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay koobka soo socda inaan qaadno. Marka saasaa rajaynaynaa dhalinyaro badan oo mustaqbal laha wadnaa. Insha Allah waa dadaali doonaa, heerka fiicanna waa gaari doonaa insha Allah. Xuseen Suudaani oo ah tababaraha kooxda halgan oo ah kooxda qaaday koobkan ayaa waxa uu muujinayaa sida kooxdiisu ay u soo dadaaleen iyo weliba rajada ay ka qabeen qaadista koobkan iyo weliba sida dareenkiisu u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen, waxaan ku magac dheeraa Xuseen Suudaan, waxaan ka imid magaalada Minnesota, gobol ahaan Minneapolis. Wallaahi coachka tiimka anoo ah wallaahi aad iyo aad maanta hadirta ma maxalli kariba codkayga saa ka dareemaysiin, nin aad u faraxsanaan ahay. Wallaahi you know it take hard work to do all this work, man, for real, you know, it's something that we all wanted. Alhamdulillah rabbil alamin, ilaahay mahadis, ilaahay, you know, habeen walbo wax duco, every habeen walbo wallahi meeshaan waa duceysanayna ilaahay rabbi raxmaan koobka noo saar, because rag anaga kamid a meeshaan waa sanadkeenii 10aad
ما فهمتي معناها شن سنة كوب كلا كدي جن شن سنة كوب كان مرك سنة كان شن هذا أو سنة كان إيه إلهي وحنو سهل إنا أكو قادنا والله it's not easy it's not very easy تيم كلا I'm looking bit green in مانتا فينال كا أو أهد كا أدي أدو أذك أو مقالة من صار أكن سكو أن أنا ودنا قانو والله it was not game game easy لكن قوش إلهي أنا كم ما تنصوجي الحمد لله رب العالمين السلام عليكم مقعي وعبد الوهاب وكم قادر سود والله بالله ما أنت قوشنا قارني وحين ولد دقنت هاي مقالة أرت مقالة بين إله عاي من صورو تيم كهالجن لده هايو أنا مردو أكوس بهاي almost هذه سدد بلود ملاس أو عيارة يا كوب يجوري أو هاي أنك عيارة كم وعي وح بدلنا مركا إيمانه وحال ده تيم كان هاو تجن كوبين ولما خادن يعني تورنمنت ياش ولد دقوا وين ولما خادن ما فهمتي مرك قول قوشن أجرنا ما أنت أو كوب كان تيم كان مرك وارس أنت أصلاً إيمانا مرك وارس أخذ إيه تاي والله بلا أو أنك لا غير خاطو وإلهي مهدس مرك والله قول وين نوتاي فرحة هذه أدوين قبل قبدي عيارها وحال بحيي كوباب يا بلاد كلا دوان وعي متيستين كوحو يولي بعيارته يكدح موقني سي عيارها سنة كان حل حقاق إيه لابد أكون يسيديد يتبنكا دمانتين واكو ما سنتين كسوقيب قلقا كسوقيب قشين كولومبيشن دار سوكر كاب 18 أنوال هذا يدو ما سنتين وحا أمه دعي لي دمانتين مفو كسوقيب قلي لحي يتبنكي تيم وحان أوع عياه عبد القادر تمثل إن شاء الله بإذن الله الكريم ونوفر دون حفلة دينا صحيح تانكا كولومبيشن دو ساكر كاب سلام عليكم أدبان أمة هذه علينا هي عددك سواء قاسمي حفلة دتن تورنا من تيك سدادية طبنات وحان كلا أمة هذه علينا هي فلينكشر أن ليغال جروب وهولك أدك يوت dadal badan galiya hawshatan waxaan u mahadcelinayaa bashiir geelle iyo dadka soo agaasimay hawshan waxaan also ku soo dhaweynayaa Columbus Ohio una mahadcelinayaa stadiyada kala dadka nooga yimid ilaa Canada dhamaantiin waxaan idan leeyahay aad ba u mahadsantiin soo dhawaada xafladan way noo furan tahay waana ku mahadsantiin inay ugu sharafteen inaan furo xaflada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الحمد لله وحان حفلة دين أيام بلعبنينا وحان أورد كبور ريا إن شاء الله بإذن الله الكريم أنسينينا أندر توالفكا أوكا سعودة إن اللانا جبا اللانا إيو كوحدة أندر توالفكا إي أوهايو يكو أفر جيم كو عياري سنة كان قرون قرون يدن كو عياري إن شاء الله أيكا إيان قدون سينينا وحان جعلان لها إيني دوي مادان إن موسى وعن جعله إنه سجر صوبه مسلمين كان سوء استايو إن عيديد أنا رتوالف كاغا هدنا وحنا وجهي قدونا أندر توالف كا أوهايو محمد فارح ووكوش كريرونا أنت محمد فارح وحنا يا عيال هذا ترى بدن وده ده ده يكلد وانت هاي مركا واكلا عبد الله يوسف سلو إسماعيل سلو Thank you.
ومهسنتين هذه هذه إذا مهسنتين وحاسس بعسان لبذا كوح أندر توالف كا ولينا جماعي سنة معانا إن شاء الله بإذن الله الكريم وحنجعلان لها لبذا كوح لبذا بلاير وكسر عطاء وتروفي وقدم بيا وقادة تيم كا سود هذا waxa koobku qaadaya Ilyas iyo Saciid ayaa waxay u qaadayaan under 12 ka Ohio iyo under 12 ka ATL Juba aad iyo maasatiin in la leeyarada dheeda loo dhis waxaan adan jeclaan lahaa insha Allah bidnillaahi alkariim inaan ku soo dhaweeyo ragaleegu ah macal qadiidi iyo Cabdi Yusuf stage kiina ku soo dhaweeyo Cabdi Yusuf wa run ahaantii wuxuu bisuul ka yahay olombikada ee magaalada Minneapolis macal qariidi wa macalinkii koobka soo qaaday hadda ciyaarada gobolada ee Soomaaliya ee Jubaland ninkii koobka guuleystay waa kala koobka ninkii haysta ninkii hore oo 9 koor 8 jeer oo hore magaalada Kismaayo koobka soo qaaday aad ayaan ugu soo dhaweynaya insha Allah bismillaahir rahiim waxaan jeclaan lahaa in aan helo tiimka main waxaan bixinaynaa second place ka under 16 Columbus Indoor Soccer Cup main oo ka timid halkaas main waxaan ogsoonahay under 16 ka inay qaaday last year ciyaarihii la soo dhaafay koobkeeda inay qaaday marka waxaan jeclaan lahaa main inay beesha ku soo dhawaadaan insha Allah main way dadaleen hallo subxii main insha Allah bismillaahir rahiim waxa asagana noo soo socda sanadkan dhalinyarada yarka under 16 ka ciyaariyankii ugu fiicnaa oo magaciisa la yiraahdo Xamdi Cabdullaahi waxaan jeclaan lahaa inuu meesha soo koro walaalkeen Muqtar Cuti oo aad taqaanaan asaguna oo ciyaariyahan hore ahaa oo magaciisa dadku isan ku yareyn Xamdi Soomaa Xamdi wuxuu ku guuleystay wuxuu u soo ciyaaraa kooxda Jubaadlaana wuxuu sanadkan ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican run ahaantii ma aragtay tirinka tiimka wada ayuu ahaa caydiid ayaa ku maadsan ciyaaryahanada noocan oo kale uu soo waxeeyo waxaan insha Allah hadda bixinaynaa
gol hayaa ugu fiicnaa tournamentiga Columbus Sinder Soccer Cup 2018 goalkeeper-kaas oo u ciyaara kooxda koobka qaaday halgan kooxda koobka qaaday halgan Abukar Mr. Abukar Sodo Bashi Bashi waa gudoomiyaha gudiga qabanqaabada urka today waa ninka dadkii bilaabay Somali Week ee magaalada Toronto dadkii ugu horeeyay North America ka bilaabay inkuu badal isugu yimaado welcome عدروس عرتا لو بنبا بيس كوتش عدروس عرتا عدروس عرتا الى جول من نبو يا رامي بيس كوتش بيا وها نوغو خيغا توبري سنه كان نوغو فيعنا كولومبس اندور ساكر كاب 2018 انيوال كولومبس اندور ساكر كاب جول كيبر كي اوغو فيعنا او عيارا aan goolki ugu fiicnaa raali aho oo u ciyaara kooxda midnimo Aydrus Artan coach Aydrus Artan sodo ade sodo gudoomiye ade sodo Aydrus waa nin dhalinyaro ah dhowr sano ka hor wuxuu ahaa ciyaartoy haddana waad aragtaa waa the best coach of 2018 Columbus Sinder Soccer Cup well done brother well done kii hore waxaa lagu kala qaaday goolasha 11 ee ahayd sanadkan xogaha hoos ay u dhacday laakiin waa okay way waxaa noo dhiibaya Maxamed Ismaaciil waa laacibka weyn wuxuu nooga soo safray Ingiriiska ayuu nooga yimid waa ciyaartoy run ahaantii qaali ah waa ciyaartoy calanka Soomaaliyeed iyo furaanada iyo magaca Soomaaliyeed u soo halgamay aad ayaan ugu faraxsanahay inuu sanadkan nagala soo qayb galo meeshan Maxamed Ismaaciil well done ciyaaryahanka ugu fiicnaa sanadkan qabubal talaafka iska dhig maxshuunaysaa maxada ya waa marka lagu mahadcelinayaa Justin iyo Russell oo ka qayb qaata sanad walba tournamentigan oo lurahaantii lafdhabarka tournamentigana waxay geliyaan waqtigooda kharashkooda keliya ma aha waa run ahaantii waa laba qof oo ku milmay dadka Soomaaliyeed kana mid ah waxay ka qayb qaateen sida maani dhaweyto opening-ka sheegay gabar waxaa jirta Soomaaliyeed oo si xun shil meeshaan ugu dhacday oo maareeyta run ahaantii ku dhimatay qaarankeedii ayay ka qayb galeen marka dhibaato walba dhacday saas ay uga qayb galaan waxaan anigana in ka rabaa waxaan rabaa hooyooyinka dhalinyarada maaragta qof walba wax garada Russell iyo Justin waxay leeyihiin businesskaasoo la dilgareeya dadka shilalka gala wax walba oo arintaas u baahanna waxaan jeclaan lahaa oo aad aan u jeclaan lahaa inaad kala xiriirtaan dadka maxaa yeelay waqtiga la joogo dadka run ahaantii qofka kuu dhow ee kuu difaaca ayaa qofkaaga ah Russell wuxuu maani dhexdaasa dagaal ku galay muqaayad isagoo meel khamri ku cabaya wuxuuna dagaalku u galay qof wax sameeyay ayaa waxaa lagu qalday inuu qofkaasi Soomaali yahay wuxuu gartay magaca qofka wax sameeyay inuu Soomaali ahayn
waxay markaa dadkii meesha joogay uu u sheegay inuu asaga dadka Soomaalida yaqaano magacaana uusan qof Soomaaliya uusan lahayn dagaalka noocaas cabalay uu galay waa wa Russell iyo Justin waa ku mahadsan yihiin thank you by now you guys know how to speak Somali right yeah okay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo insha Allah ay line-ka ii soo galaan kooxdii ku guuleysatay U16 ka Columbus Center Soccer Cup oo ka socota magaalada Ohio hooyooyinka gadaal taagan waxaan u maleynaa last year way ugu kacsanaayeen sanadkan inay habi yihiin marka soo dhawaada insha Allah du ilaahay iraado waxaan noo bixinaa Russell iyo Justin okay dhalinyaradan waa future-ka dhalinyarada yaryar ee bari ka qayb gali doonta run ahaantii da'weynta meeshan ku ciyaarta ka qayb gali doonta waxaan rajaclaan lahaa qof walba Soomaaliya inuu ku daysado Caydiid inuu ku daysado Maxamed Faarax inuu ku daysado maaragtay Cabtax inuu ku daysado maaragtay Cabdullaahi Mayn Cabdullaahi Xirsi maaragtay dhalinyarada Minnesota ka keentay inay ku daydaan dadkan waa dadka loo baahan yahay waqti in la geliyo ayadoo dhalinyarada waaweynkaana la iloobin dadkaana run ahaantii in la iloobo lama rabo marka waxaan rabnaa coachkaas inaan gacan halmaraan siino sida quruxda badan ee dhalinyarada u soo diyaariyeen ee waqtigooda u geliyaan waa ku mahadsan yihiin ayakana waxaan jeclaan lahaa Cabdullaahi Mayn hadduu joogo iyo Caydiid iyo Maxamed Faarax Cabtax Xuse guduudow dhalinyarada reer Minnesota inay meeshaan ayakana isu istaagaan haye waa ku mahadsan tihiin congratulations habib اسماعيل وداجل لنا لو كسوغاي دتك حد فوكاس سوغاي ممكن ما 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 هذا الربع انا دتك وشيغ بل يرد ليش جوت اوكي اسكح معاك عشان فوكاس كيل عليه يا والله هل قلبي haddana koobku waxaa lagu doosinayaa U16 Ohio Youth Academy. Something. Thank you so much. Wow, I had the loss of getting a second team. Give me 1 second.
geynaya marka meesha rabina soo saaraan shay socnaayo waad loo soo socda kooxda gashay kaalinta labaad ee midnimo saad ugu tagay koobkan waxay ku guuleysatay laba sano laba jeer oo hore ayay ku guuleysatay markii saddexaad oo final ay timaadana waa sibay ka noqoto xogaa naga raali lahaada marka insha Allah waxaan rabaa inaan u maad celiyo midnimo by the way waxaan rabaa meesha inaan ka sheego midnimo shalay waxay ii keentay gifti waa first time ever koox banaanka ka imaatay oo gifti ii keentay ayadoo caynayn baxda waay markadaag waxay ka turjumaysaa classic ay tahay dhallaan dhalinyarada iyo guddiga saad uga soo qayb gasheen ciyaarta quruxda oo badan oo aad soo bandhigteen aad iyo aad ugu mahadsantihiin Justin soo dhoweyw gacana la siiyo walaalayaal ashkor wariya go up Allo subci minimo maxaa dhacay Hey Russell Insha Allah waxaan soo gaarnay Flickinger Legal Cup oo ah koobka ugu weyn ee Columbus Indoor Soccer Cup waxaan jeclaan lahaa dhowr erey inuu ku yiraahdo Russell Okay thank you I know everybody's ready to leave so I'm not going to talk very long but I would like to say after watching that final game I have mad respect for the people up in Minnesota I must also say it is too cold and snowy for me up there though. I apologize. That was a fantastic final, probably the best I've seen here. I just wanted to thank you guys for your sportsmanship, everything you've done, and congratulations to everyone who participated in this tournament. This gets better and better every year. Everyone give themselves a big round of applause. Like we haven't heard enough talking yet tonight, right? Guys, I hope one day that I can actually do this speech in Somali. You would think after years and years and years of having Somali clients, I'd be able to do it. I know about five words, so I'm working on it right now. Once Rosetta Stone comes out with it, I'll be speaking Somali. I promise you that. Guys, I'll tell you what, Minnesota, you guys know how to play football. Dang, that was crazy. I'll tell you what, I went right out on the field and play with you guys. So congratulations, that was a hell of a game. And Ohio, we better be ready next year. Minneapolis! So do I. By the way, Nikki Kosulaya wa usheega waxa dhaadda ka bacdi waxa taa fire macna koodi adoo maqan ay koob qaataan dhahay. Marka soo dhawaada. Put the phone down, go. Woo!
soo gaaray wa waaw maada